السلام عليكم داود يا لكونا سودا وهذا برامج كحكسيدو إذا كجاي معنا يا حرونة تي في كسي بي إيه مقدشو أنا عويلة يا برامج كيد نسوع حسين يا حكسيدو على بوا حندرة كسرنا أرمها سياسة أبنجا يحد بموضوع يدي أرمها سياق سيا كوا قصام أنت بدن وحن برامج كان ديرة كسر إنا وأنا كوف لقينا إنا كرون كان ديرة ده إيه مجال ده مقدشو أو كم يدب جبه آت كله إلى عليه إسلام أركان آه حرومها أقومه مسنا الصومالية أي ورح الوقع ذي وكوحو بيسان ايا قدها او قشي اسلام اركان اتو قشي كفوليسي قايوة كاميدا قرون كان ديارة ده اما قادة مقدشو قرون كان وحا كويا لا اسلام اركان ان كهو القلاسي دو قلانا عيدا مضا الالية امنقا الصومالية سي قود اما عيدا كان نباد الالين تميدوغ افريكا امي الصوم ادقين حيرا ده حالانه او سي دو قلاء ادقين يهين سفير رأي دبلماسيين كالدوان او عالم كا الصومالية وجوغا سي دو قلاء وحا كهو القلاء hay'adaha amniga Soomaaliya qayb kala duwan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida hadaba sideeba ugu suurta gashay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo hubaysan inay gudaha u galaan garoonka isla markaana toogasho ay ka fuliyaan maxaysa kaga dhiganta arintan waxay sidoo kale ku soo aaday oo xusid mudan xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobayso inay la wareegto mas'uuliyadda amniga ee dalka isla markaana ay kala wareegto ciidamada gacanta siiya hay'adaha amniga Soomaaliya ee AMISOM oo loo bedelayo ATMIS waxaa barnaamijka martin oo wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta sanadkan ka qayb galay oo tartamida doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya dalka ka socota oo sidoo kale arrimaha doorashada aan wax ka weydiin doono waxa uu qadka taleefanka kaga jiray magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan soo dhow wasiir Cabdiraxmaan أنا وما سنتين أدمان سوى نصيب درع دعضي إن قرونكي على عبد انترشا ايربورت ومقدشة كيالي وددكو أي أمي سنايا إن لها أبو نبت قليلة طبعا لصوغة لصوغة مارك تاسو حين تسيس هرتو ميل آمن أهني سنجرين أنا أوحو ما يعرين تاسين إلى عمر إن نبت قليلة مرنا عن لأمين كريم إن dalka la damacsanaa dhibaatooyinka iyo nabadgelyada in weli ay active yihiin waxyaabaha soo idira horta aan ka dadaansanaynaa xilligay ku soo aaday iyo dalkii oo rabo in ciidanka Soomaalida uu hanto awooddii uu ku maamuli lahaa xoog ahaan iyo cudur ahaan dalka iyo khaasatan magaalada Muqdisho si loo diro ciidamadan la dul joogo ayadana waxay keenaysaa su-aal weyn oo ah oo dadka Soomaalidana aad isku weydiinayaan oo social media aadaad gashid aad arkaysa mar walba la leeyahay warmarkii arrimahaas lasoo qaadaba waxaa dhaco dhibaatooyin aa dhacdo marka waxaa isku keenay waxaan imaraan doble ayuu dhacayaan mase waxba ma arkaysaan qorshaysano si ku jirto nagar loogu talagalay marka haddaan isku soo duuduubo dee waa arrin laga naxo intii dhamata allah uu naxariisto laakiin waxay dhacdooyin mucadanad geleed ah in maanta garoonkii lasoo galo waxay noo doontaa 10 la marti oo waxaaba la saxo waay wasiir dhinaca maxaan ku jiraa waqtiga ay ku soo aadantay iyo mas'uuliyadii hay'adahii lahaa dib aan ugu soo laaban doonaa balse arinta tan waqtiga ay dhacday waxa weeyaan waqti kala guura oo shirar ay socdeen oo AMISOM la doonayay in dalka ka baxdo bal marka aad aragtid fariimahi dadka ka yimaanayay kala duwanaa oo arahdooda ka dhiibtay bal ma la soo oran karaa waxa jirta in la fashilinayo qorshaha dawladdu ay wado mas'uuliyadda amniga ay kula wareegayso horto wax walba suuragal sideedana mar walba kala guurka xaaladda siyaasadda ay tahay xaalad booysto waa marka keliya oo la kala faa'iidaysto oo maarkaysa dhibaatooyinka ay dhacaan marka laga yaabaa tanna sida maarkaysa loo dhigayo inay wax ka jiraan waxaa kaloo laga yaabaa inay saxba ka jirin laakiin waa sida maadkiisaan hore u sheegay oo maxaa isku soo aadiyey arrimahan marka la soo qaado iyo arkaysa dibkii dhacay
garoonku waa meel aad loo ilaaliyo oo hay'adaha caalamiga ay geeska degan yihiin, waa ishii adduunka kale iyo dalkii isku xiraysay. Bal inta dad hubaysan dhex galaan inay toogasho ka geystaan, micno noocee ayay samaynaysaa, sawir noocee bay gudbinaysaa? Waxaa markaysa arrintaas ay keenaysaa horto meel dambo ammaan ah inaysan jiri karin horto, inkastoo halka ay dhici karaan oo wax walba la qorsheeyey oo failure uu u dhici karo. Laakiin caadiyan garoonka Muqdisho wuxuu ahaa meel la isku halayn karo systemka security iyo checkinkiisa la daan la isku halayn karo ahaa oo dadku ay ku qabeen halayn weyn. Marka arrinta maanta dhacday waxay la tahay kuwa waa kasoo bixi doonaan warbixino gaar ah sababtoo dhacday la saarayo iyo xaaso idil ma doonaa inaan ka hordhaca. Laakiin abba waxaa weeyaan waxay noqonaysaa khalad weyn oo systemka ka dhacay. Hadda wax kalaa soo bixi doona oo in la fududeeyey lagayaaba inay suuragal tahay arrintan ama si un loo guursan. Marka laakiin marka la isku soo duuduubo waxaa weeyaan isku halayntii garoonka oo khaasatan xagga ammaanka maanta dhaawaca karay. Marka taasoo iyadana isku dhaca duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo dadkii kale waddanka imaanayay, arrintan cabsi ma gelin kartaa? Mase waxaa la oran karayaa saameyn sidaa u weyn ma yeelanayso? Waanu laga socon doonaa. Maya, waxay la tahay saameyn u yeelanaysa arrintan keliya ma aha duulimaadyada imaanaya iyo dadka ajnabiga oo meesha degan, laakiin dad badan oo Soomaali ah inta degan meesha, inta Soomaalida ka shaqeysa ama baa ka baqa, ayaa lasi dooro nasi dooro waa muhiim. Marka waxaani waxay noqonaysaa saameyn way lahaanaysaa qaabka ay noqonayso inay keento in waxaan si wanaagsan intii looga shakiro oo wixii markii la ogaado kadib iyo khaladaadkii dhacay meeshas cusub la keeno oo waxaan inaysan dib dambe mar kale usoo dhicin inay saas noqotay in sidii maarkaysaa Soomaalida marka wax dhacaan uun galaal dambe intii laga yidhahdo waxaa fiicay sheekay iska noqotay aan arki doonaa. Lakiin waxay la tahay aniga meeshaas waa meel muhiim ah waa meesha keliya oo maarkaysa dadka Soomaalida iyo dadka kaloo martida ahba ay kalsooni weyn ku qabjadeen xagga amniga. Marka waxay la tahay si maarkaysa serious ah loo qiimeeyo wixii maanta dhacay oo sidigna la keeno istraatiijiyadihii waxaas looga hortegi lahaa wixii khaldameyn lagu soxi lahaa. Wasiir, arrinta doorashada iyo siyaasadda iyo waxaan la isku hayo ba dad badan waxay leeyihiin amnigii saameyn bay ku yeelatay, waataan ogeyn in mar wasaaraddii amnigu ay tiri ciidanka garoonka joogo nabad sugidda ha la bedelo, waraaqo la isdhaafsadayo. Marka amnigii oo la siyaasadeeyey, arrintaani ma dhashay baa la oran karaa? Cawaaqibtiis ma noqotay? Waa sida aan sheegnay, dalka hadda waxa waaye samd iyo bar wuxuu ku jiraa maarkaysa kala guur oo eedaha dowladda waxaa weeyaan mandates ma haystaan oo dab ah mandates madaxweynaha uu dhamaaday baarlamaankii hore meesha uu ka baxay kii cusbaa weli mashala kalin hay-adihii ciidamada khalafka sidoo kale duwanaa waxaad moodaa qaar badan oo kamid ah in ay ku milmeen siyaasaddii ama amnigii uu daciifay oo dadkii meeshan ka kontrooli lahaa ama jiheyn lahaa inay ku mashquuleen siyaasadihii electionkii, ayagana taas ma arkaysa ay ku keentay inay iska xadcaan oo arrintii aan waxba laga soo qaadin. Marka waxyaabahaasoo idil marka la isku tartaro arrinta amniga aad u sii murjisay. Waxaa kaloo ma arkaysaa meesha ku jirta sheegtay sanad iyo barkii lasoo dhaafay qabqabsi waxaa jiray weyn oo hay-adaha dowladda iyo dadka ugu sarreeya madaxda dalka haystay. Taasina waa dibadda usoo baxday in sarbeyn weyn ay yeelatay oo labadii xafiis oo dalka looga talinayay, kii madaxtooyada iyo kii prime ministerka
wasir inta badan waxa la yiraahdaa meelahan muhiimka ah kala marka la galo waxa lagu cudurtaa in Idriis Ciidan oo kii ugu dambeeyay ahaayo kale in ay dadka dhibka geystaa ay gashadeen sideeba arintan loo xadidi karaayo looga gudbi karaa mise jirtaa in Idriiska Ciidamadu meel kale uu ka yimaado gacanta dawladda aan ahayn oo sidaas hay'adaha amniga jahwareer ugu fulaysa ويان تاسوا اسكام مرمرسيه مر والبا وايو دريسك اذا مره وانا لسي سكرة وسوق وانا يحلا وانا لسمين كرا بوقتا لكن حيطة هاي مر والبا وحا خلط بوكي ما دوحا ويا سيستم كا نبت قليدة ومر والبا اللو يقيو تاسوا اما اللي الدوفو وسيغ اركي سحر فريسان على الوقت من اما ما اركي سايدو لكربت كرايو oo wax la fuulay marka ana waxaad tahay ama ciidan riski salaay samay lahayn alaabta waxa looga bixi kara mar walba si shaki loo yareeyo cid walba ma arkaysa galeysa meeshaas in in la markiyo baaritaan isku mid ah marka laga reebo individualiska muhiimka ah ama volunteerianka ahaadeen xildhibaanada ama madaxweynaha ahaadeen لكن بس كتلو إلين أما ها أود يعني إذا ما أود يعني بس كله في ما هو وجه يعني وحنا كنت في كلام مش هاد قط وحرق لي ما بين ما كانت غش واحد كان بس كان مصير wasir dhinaca kala hadaan eegno amisom iyo dadkii kale oo la hawlgalayaasha dawladda ahaayo amniga garoonka qayb ka ahaa mas'uuliyad intee bay leeg bay yelanayaan hadii la islaabtan iyo maxaan ku yiraahdaa is dabagal u yimaado la yiraahdo waxa kan xaqiiqe ay ka soo baxeen intii markeys meeshii la soo maray geedkii laga galay joogtay iyo meelihii kale la soo maray dadkii joogay oo idin mas'uuliyad way kala qaybsanayaan ama aan isoomaha ahaadeen ama ciidan soomaaliyeed ahaadeen marka waxaa qisabaha dadkii shaqada ku jiray markaas xilli waxaan ay dhacayeen in balikii dib loo fiiriyo dadkaasoo idin iyo haddii ay jiraan kolba waxaan ogahay waxaas heedaa ku shaqadana ay daarayaan lakin haddii ay jiraan qaad usoo galeen haddii lahaaya wax laga qaaday oo sawiraan oo video ah ama dadkii qaarkood haddii lagu qabtay nolol ayaa markiisa ayaa keeni karta in macluumaad la helo marka ani waxaad tahay mas-uuliyadda aan aanu soo ahaato ama isbaxa ciidii markaas meesha joogta dowlad mas-uulka ka ahayd cadaasas iyo taabara intii markiisa maalis garoon in waxaanu maantay shaqa dadda waxaa meesha ka dooraday marka waan wasiir markaan eegno xaaladda jirta iyo waxa kan dhacaya dowladdii hay'adihii wasaaraddii amniga ha ahaato tii difaaca ha ahaato iyo la hawlgalayaashii kale bal tilaabo in la qaado weli uma jeedno la qaaday hadday ahaan lahayd in saraakiishii arintaasi mas-uuliyadooda ku dhacaysay in ay tilaabo laga qaado in maxaan ku yiraahdaa isla xisaabtan kale uu yimaado uma jeedno weli bal ma la oran karaa hawshii siyaasadda weli lagu sii jiraayo waxaan dhacayba waxa laga yaabaa in la yiraahdo guddigii la magacaabi jiray oo sidii caadiyanba ahayd guddi baa loo saaray inta la yiraa halka inay ku dhamaato may beenta ma horto soomaalida xaalkeeda waan ognahay oo wax qabsoon male haddii isla xisaabtan uu jiro oo cid walba ma arkaysa oo khalad uu ka dhaco ama la abaal marinayo ama ma arkaysa lagu qaadi lahaa dambigeeda si fiican horta howl loo qaban lahaa marka dadka soomaaliyeed way ogaadeen oo hadda rajo weyn kama qabaan in wixii dhacay mar walba si saxa intii loo fiiriyo oo loo qiimeeyo oo intii iska laheeday khaladka marka ugu dambeyso tallaabooyin laga qaado oo waa tagana dhacdo
لكن أنا وحيلة تحي إن مر والبعض أنا إيجيرتو رجل وأحوى حرموضة إن مر والبعض عمو فيه المسيدة أولي يدئوه ولكن عندها أولي في عمال قيادنا وطن إن غضون تبكي كان لهذا مر والبعض مركب إن تلابوين بطعب وفعل شيء هذه دولتة كل وارو مشكوسين هذا البنا معرفي سياسة ورشوه وحصل مشكوسين كان في الدرب من شكل معرفي سياسة لو ترجع لهذا بيك مشكوسه وحيالة لو عام شكل وحيالة يكون مشكولان لكن حالة أرمتني وحيالة بحي عود فوقوين ويتوين إلى بحي إن حاول في حالة الله سوى بحق لي وواحد جبكة سوكة عيمانك بركتني إن because of معرفيسا ناشان ومين مهيمة هو عربورك وكي يالو إذن كي أمسون حدثو دي أخو وفعلت بضانو معرفيسا دلك مرتكوه يدقينشين إن سي معرفيسا تبقى لوكي ميو ووهي لدراسي والله سيحي سابتا متاسيني كي يدانتوان جاسي وانقبع دي لهيرا ومشي دورشدي مدحوينها اي كدع ذي عشان سنة كهر حدنا اللو مدلين يحي ان دورشك اللوغو قبتو بل اينا دورشو ينكي يلربين اللوغو قبتو يحالكا مركات كفي ريزيوزير دالكي دابر جب ممودان اكوتو هايو حالكي اللي فيلي ان دورشدي قدون اي كدع ذو هدي واحا كان كدع ايان ما عرب عشان سنة كدب ان ماشي انجوني شان سنة كهر عام كثير لي ذنه وعلم أركيس آد نفيد بروة ودبر جدنا قوة قرن مضى يدول نور صوماليا تاسي حياته سيسا انكستو ما أركيس ميلان بغن أوروبان لين كاري انكستو إيلان بغن أوروبان حتى لأن بالجيد أدير حالان لا يعي سي أمبا ما أركيس أخاذ وجراء مركا ما ملكا إيو إيلا وحكا شكي إيو دبكا لين تاريخ أنت روحة معرفة كل ما رأيه كل ما رأيه دبر جبوين مسؤولية دنا إلي كبين أيام أشخاص كمغريس وحالة تاني مركة إن عن أقع على النفرين وين والله درايه دول صمالي شعب كبا للي هاي مال أمانة ملحن ميشي لغو دورتي ملحوينها الصمالية شانسة كهر أيام ما تتاقلنا أي حدنا واني ما كرنا أني وحنو قادنا يعين ماركيسا هاي تهي فرينت الفرع يعني ساس تهي تاسينا وعرفين ماركيسا سيريا سولو داهي يعين سي دقن وخدريسا وعنيسا كيلي وفكي مايو والدول كان نبت قليس وحرق عادينا يو وحي يحين وصوصا ومركا وحي كخلدان سيستمك وحي كخلدان بيرسنالك وحي كخلدان انتليجنسي وحي كخلدان شو نحن لو الشقيه الاسكولنا حساب تمو تلاقوين اتعرقنا الوقاضة او دلس على واحد دي معاني شو الله اللاطان مسؤولية اتغادي سي شو نحن لو حساب تمو تلاقوين اتعرقنا الله يقاب وزير تاسدان هل كاكي قدبنا دور الشدي بعد ذلك كسعوتي ادقنا واتكا غيب قشي بل سيقو دور الشدي قلها شعبك هذا سعوتي سيدا يوحو سعودان مركان ايقنو wal rajaynta leeg wal khawaayn la soo dhameeyo waati waqtigi la isla dhaafayo in hore loogu mideeyo 15 kii hadda bishan ahayd wala dhaafay wulina in meelahi qaar kood gabaabis bay moodo inay wax u socdaan oo gaabsi ka jiro ma ay doonayso aan doonayo maanteen dora shacabku heeyay 2020 kii bishii December in markii saagoon shacabku kale uu yimaado سبرو لشديد دينفو أحا ملحوين أدركين لدرستو مركا عبد السند كبغا أيا دوشي لوجيرا سيدو سعطينا إطول بو أركيسي أيا الله دي شيء هاي والا ماركيسا رقادي والا رسالي مرد بغرا إنكي لبالا ميدات لان وقفت هذا لفكي شعبي صرايدا روحي جارين ويفقوا استعبونت مركا كوشي آدي ورجبيا markaas waxa la taageeray waxa lagu sii bal soo baxay xasoob xeen leh mar un hadalada marka waa garagaro laakiin doorasho qurxan mana dhicin mana la filayo laakiin
رجينا نابل اتكسو صوب حي اتكسو معي وصوب حي سيد وراء وصوب حاني حتى ايضا عركيسة نسولة ايضا لقدر ايا مركا تلقان دكتي وقامل حاك وقلمه يمحي شو سارا وزير ايضا وحي لليه والله بابا يده فرنان مجرتو maxaan ku jiraadaa meelaha qaar kood dadkii waa loo diiday xitaa inay magaalooyinkii deegaan doorashada ay tagaan hadana waa iska sii jiitamayaan sida sheegtay dadkii shacabka waa kaniya jabeen marka waxa kan waqti ma la oran karaa waqti hebel ma la saadaalin karaa waa soo dhamaan karaan ilaa hadii dhaaf furnaan aanay jirin hadii waqti ilaalin aanay jirin waa saa sheegtay waa culays wallahi nasiib darro weyn waay nasiib darro weyn la waay in salkeeni sidii aan ka filaynay ka filayay tabaalaha uu sii maray waxa ka dhacay doorashooyinka iyo processkooda wax qof kale aad la oo nool uu ka fikiray weligeed la imaajin karay xataa maaha marka wax aadan ka fikirin oo beyond your imagination marka meesha ka dhacaana waxay noqonaysaa wax sharan li cusub oo xalkeedana aanba uu aad u arag yahay marka ana waxay la tahay si u dhacaan la sheegay sababtay in marba aan la quusanin oo la iska soo xalay dhammaan doonaan marka goortay dhammaan doonta dad weydiisa ma garanayo aad ku sheegi kartana malahan waayo mar walba waxaa la sameynaya deadline haddaa markii way jabaysay marka wax kastoo la sheega hadda cidna garantii ma siinayso in sidii loo sheegay udhacayso waayo horaan soo aray marka waxay la tahay hadda waad iska gabagabo maybe 80% walaas way soo dhamaatay haddii ilaa ilaada inta kale way dhamaan doontaa laakiin waxaan diyaarsaynaa bal adiga dhowr maalmood ama dhowr usbuuc kadib haddii ilaa ilaado doorashadii inay soo gabagaboobayso at least kii aqalkii hoose marka bil ramadaana soo socota kadibna haddii hawsha la sii wado بعد رمضان وشاد هذا المركز خدناه أسبوع حلوان نبع أي أنا رمضان في جديد سواء بورتان جدومية شنو هو رقصان بدل المركز وصو أمرح لنا وصنا يكرا نفعنا على كده في التوبة سواء صار قرام نسبة ذلك المركز وعلى جاس ونعطبا لقابتم دول الله على مساركي iyo baarlamaankii isku keenidiisa laftigiisa waa waan aragnay waa tii baarlamaankii la yiri tobnaad hal raadiyo meelaha qaar kood ee ka amseen dowlad goboleedyada xukuumadii iyo gudoonkii gudiga doorashada ay soo saareen jadwal wal ayay taasna maxaa laga fili karaa wasiir markaan eegno baarlamaankii fariisintiisa iyo isku keenidiisa iyo shahaadeysiintiisa ayana muran baa ka jira halka oo inta baarlamaanka dooran hadda inay isku yimaadaan la iskuma waafaqsanaa bal halka maxaa laga fili karaa goore noqotaba ma arkaysa khilaaf dartid masii taagnaanayo laakiin haddii hadda waraaq uu soo dhamaado waxay la tahay aniga habraaca sida kama garanayo laakiin waa khasab in baarlamaanka isku yimaado oo sidaa ku jira qofka ugu daada weyn oo guddoomiyo kadibna waa arkaysaa guddoon la doorto oo guddoonkana markaas markiilasmay kadibna waxa weyn la soo doorto marka waa khasabay dhacdataas idoo istaagi karta malaha aad ba umahadsan tahay wasiir shukran waa kaaga mahadcelina waqtigaaga wadaana daawadeena taas waxaa ku dhana barnaamijkii xogsiido aanu dirada ku saareynay weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho iyo sidoo kale weerarkaas oo dhacay xilli xasaasi ah isla markaana soomaaliya ay u diyaar garoobayso inay la wareegto mas-uuliyadda amniga sidoo kale dalku uu martigelinayo doorasho dib u dhac badan oo daashaday sidoo kalena la filayay in shan sano kadib ay doorasho ka dhacdo xarunta FCN oo ku taala garoonka diyaaradaha isla markaana aan sida kaga fogeyn goobta la weeraray waxaa barnaamijka marti noogu ahaa wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee soomaaliya cabdiraxmaan daahir cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta kala duwan ee sanadkan ka qayb galayay doorashada golaha shacabka soomaaliya dhinaca farsamada iyo kamerada waa cabdicaziis maxamed shiilan oo cawilana waa idla socodsiinayay nabadgelyo